السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحران جنالك مركز السوداء وهذا آدي هذا ومهسنتين ما أنت واسبتي وأنا طبعا كبش شناد ماي سنة كلابدا كون يشان يلباتن كموقال كانوا حربا إن ندي كل وداقو ninkii Donald Trump ahaa oo shalay wareegto si cad ugu soo saaray in dadka sharci darrada ku jooga wadanka ay si degdeg ah uga baxaan dawladuna ay ka caawinayso qofkii diidana in uu wadanka ka baxo maxay tahay caqabadaha uu la kulmayo oo Donald Trump uu sheegay muuqaalkiisa ayaa daawan doontaan sidoo kalena gabadhii Turkishka ahayd oo muddo 45 maalmood ka hor ciidamo dharcada oo aysa ay ka qabteen xilligii waliba Ramadaanka banaanka gurigeeda oo ku yaala gobolka Massachusetts oo shalay garsoore federaal ah uu amar ku bixiyay in la sii daayo isla markaana la soo daayana waan idin la wadaagaya balse marka hore soo dhawaa wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka ay horay u soo saartay abka la yiraahdo CBP Home oo dadka wadanka sharci darrada ku jooga ay iska diiwaan gelin karaan isla markaana wadanka ay si iskooda isaga masaafurin karaan isniintii hadda la soo dhaafayna waa tii markale wasaaradda amniga gudaha ay ku dhawaaqday maamulka Trump in lacag $1,000 la siinayo oo guna ah qofkii wadanka iskii isaga masaafuriya haddaba Trump ayaa shalay wareegto si rasmi ah ugu soo saaray barnaamijka ismasaafurinta arintaasi oo sidoo kalena si cad ugu sheegay dadka wadanka sharci darrada ku jooga in ay eraboorada yimaadaan isla markaana ay yiraahdaan waxaan doonaynaa inaan baxno haddii ay diidaana caqabadaha ay la kulmi karaan ayaa Donald Trump uu shaaciyay madaxweyne Donald Trump wareegtiisa markii uu saxiixay kadib ayaa aqalka Oval Office-ka uu warbaahinta kula hadlay waxaana uu sheegay inuu maanta si rasmi ah wareegtadan ugu soo saarayo barnaamijka ismasaafurinta ee self deportation-ka waxaana uu sheegay in si rasmi ah hadda barnaamijkan ay u bilaabeen dadka sharci darradana la doonayo in wadanka Mareykanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan barnaamijka CBP Home ayuu sheegay oo qofku uu iska diiwaan gelinayo informationkiisana uu gelinayo markaas kadib ticketkiisa iyo sidoo kalena lacagta gunnada ah in dawladda Mareykanku ay siinayso aniga isniintii idin sheegay qofka dawladdu markay masaafurinayso qof kasta $17,000 ayaa ku baxaysa laakiin qofku haddii abkan CBP Home isticmaalo isla markaana uu doonayo inuu iskii isku masaafuriyo lacag $4,500 ilaa $5,000 ayaa ku baxaysa marka halkaasi dawladda lacag ugu yaraan $12,000 amaba ka badan ayaa ugu badbaadaysa marka madaxweyne Donald Trump waxa uu hadalkiisa ku yiri oo goordhow aad daawan doontaan qof kasta uu yiri oo wadanka sharci darro ku jooga si fudud airportka ha ku yimaado isla markaana waxa uu heli doonaa diyaarad free ah oo ku tagayo wadan kasta oo uu doonayo muuqaalkan waliba bartiisa True Social ayaa la soo geliyay warbaahinta intooda badanna waa ay heleen marka madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay dadka sharci darrada ah waxa ay booking gareysan karaan diyaarad free ah oo wadan kasta wadankay doonayaan ay ku aadi karaan laakiin Mareykanka ma sii joogi karaan waxana uu uga digay dadka aan wadanka aan ka bixin oo go'aansada inay wadanka si sharci darro ah ku sii joogaan waxa uu yiri waxa ay la kulmi doonaan dadkaasi caqabado kala duwan oo ay ciqaabo ay ku jiraan waxa kamid ah in qofkaasi xabsi la gelin doono oo la xiri doono waxa sidoo kale kamid ah in la ganaaxi doono dawladdu waa tii hore u sheegtay ku dhawaad lacag $1,000 maalin kasta oo wadanka sharci darro aad ku joogto in lacag $1,000 lagu ganaaxayo sidoo kalena waxa kale oo ku jiri doonta in haddii hanti uu leeyahay hantidiisa dawladdu ay la wareegayso arintana waa muhiim sidoo kalena lacagta bangiga kuugu jirta dawladda ayaa la wareegaysa haddii lagu qabto oo adigu aad diidid wadankaada inaad si sharci darro ama wadankaada aad aadi wayso wadanka Mareykanka si sharci darro ah ku sii joogto bangiyada kala baxa xawaalada dhigta ayaan idin dhilaha lacagtiina lama oga xilliga lagu qaban doono oo lagu masaafurin doono sidoo kalena sudden deportation marka qofkaasi la qabto oo la xiro hantidiisa iyo mushaarkiisa wax dhan lala wareego si degdeg ah ayaa loo masaafurin doonaa goobta loo masaafurinayana dawladda ayaa sheegi doonta hadda warar waxa soo baxay xitaa Liibiya in dawladdu ay qorsheynayso inay dad u masaafuriso walow garsoore uu arintaasi ka hor istaagay marka dawladda ayaa qorsheynaysa oo dooranaysa go'aan ka gaaraysa halka lagu masaafurinayo marka lagu soo qabto marka haddii aad deedid adiga waa tashan waysay macnaha waa lagu talinaya way dawladda ayaa meeshii ay rabto ay ku masaafurinaysa marka arintaasi ayaa Trump uu ka dhawaajiyay waa horay aan ogeyn sidoo kale wasaaradda amniga gudaha in amradan ay soo saartay laakiin hadda
rasmi ayuu ka dhigay Trump oo wareegto ayuu arrinta ku soo saaray. Bal ila daawo madaxweyne Donald Trump oo inta hadda aan idin sheegaya isla markaana luqadda Englishka ku hadlaya. Trump waxa uu yiri, Today I signed an executive order to launch the first ever self-deportation program for illegal aliens. We are making it as easy as possible for illegal aliens to leave America. Any illegal alien can simply show up at an airport and receive a free flight out of our country. We have also launched a phone app called CBP Home. That's CBP Home, where illegals can book a free flight to any foreign country. As long as it's not here, you can go anywhere you want. We're also adding a very important exit bonus for illegals to further incentivize their self-deportation. This deportation bonus will save American taxpayers billions and billions of dollars. What Biden did to this country can never be explained, will never, ever be accepted. Eventually, when the illegals are gone, it will save us trillions of dollars. However, if illegal aliens choose to remain in America, they're remaining illegally and they will face severe consequences. Illegal aliens who stay in America face punishments including significant jail time, enormous financial penalties, confiscation of all property, garnishment of all wages, imprisonment and incarceration, and sudden deportation in a place and manner solely of our discretion. So to all illegal aliens, book your free flight right now. We want you out of America, but if you're really good, we're going to try and help you get back in. Thank you. Waata haddii intaasi aan ka gudbo Trump wareegtada uu soo saaray iyo weliba hanjabaadda uu u jeedinayo dadka waddanka sharci darrada ku jooga, waxaa jirtay gabar waddanka Turkiga u dhalatay oo jaamacad Tufts University la yiraahdo oo ku taalla gobolka Massachusetts dhiganaysay. Gabadhaasi ciidamo ICE oo dharcada ayaa waxay xireen 25kii bishii March waa 10kii dambe ee Ramadaanka. fiisaheedii waxbarashadana PhD ayay diyaarinaysay waa laga laabtay. Gabadhaas waxyaabaha lagu haystay waxay kamid ah joonara jaamacaddu ay leedahay xilligii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu socday waxay ku soo qortay qoraal ay ka qayb qaadatay ay leedahay jaamacaddu ha joojiso lacagta dawladda Israa'iil ay siiso. Marka sidaas darteed ayaa loo xiray 45 maalmood ay xirneed. Shalay ayaa garsoore federaal ah oo magaciisa la yiraahdo William Sessions III waxa uu amar ku bixiyay in gabadhaasi si degdeg ah lagu sii daayo. Sawirkan waa shalay markii xabsiga laga soo daayo waxay tiri xitaa taageerayaasheeda ay la hadashay waxay tiri waan daalanahay waana nabad qabaa gadaal ayaanan wixii warbixin ah aan ka soo saari doona. Haddaba gabadhan oo 45 maalmood xirneed oo waddanka Turkiga u dhalatay ciidamada ICE oo dharcada ayaa qabtay sida sawiradan aad ka aragtaan. waa xilli waliba ay afur u socotay oo Ramadaankii ay ahayd ayaa la qabtay 25kii bishii Maaj oo ciidamadan iyadoo waliba gurigeeda hortaagan oo sugaysa gaari ay raaci lahayd ayay xireen. Marka hadda shalay waa la soo daayay waxaanay noqonaysaa qofkii labaad oo arday ah oo dawladda Mareykanka ay xirtay oo la soo daayay toddobaadkii hore. wiilkii Falastiiniga ah Muxsin Mahdawi oo isagoo interviewgiisii baasaboorka Mareykanka uu ku qaadan lahaa u tagay Vermont in la xiray isla markaana isaguna 25kii Abriil ayaa la xiray. marka waa la soo daayay ku dhawaad muddo 3 toddobaad markii uu xirnaa isagana xurriyadiisa ayuu dib u helay. marka dawladda waxay leedahay maamulka Trump qof kasta oo siyaasadaheena arrimaha dibadda ka soo horjeeda waan qabanaynaa viisihiisana waan kala laabanaynaa hadduu waxbarasho yahay iyo haddii uu shaqo yahay waddankana waan ka musaafurinaynaa. dawladdu waxay tiri viisuhu waa mudnaan qofka la siiya laakiin xuquuq maahan. marka haddii danta Mareykanka aad ku xadgudbaysid waan iska qabanaynaa waddankii aad ka timid ayaanan ku celinaynaa oo ku musaafurinaynaa. marka aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono saaxiibkiin cilmi waaro idin la sida iyo nabadgelyo.